kulanti wanaagsan waxaan daawadeer meel kasoo dunida ka joogtaan kuna soo dhawaada Brit Somali TV oo aanu kula yeelan doono waraysi aad iyo aada muhiimad iyo culays ugu leh bulshada Soomaaliyeed. Nin dhalinyaro oo lagu magacaabo Mubarak Cabdiraxmaan oo muddo dheer ka tirsanaa golaha deegaanka ee Sweden xildhibaanaha, haatanna noqonaya qofkii ugu horreeyey ee markaas xisbiga xaakimka ah haatan Sweden ka taliya abid kasoo gala baarlamaanka ee dalka Sweden, wuxuu noqonaya qofkii saddexaad ee haatan jaga ka qabta baarlamaanka dalka Sweden. Arrintaas ayaa waxay tahay arrin muhiimad leh, waana barnaamijyada ee dhiirigelinta ah ee dadka Soomaaliyeed si wax u qabsanayaan iyagoo dadkoodii iyo dalkoodiiba kasoo tegay, haddana dunida ay wax la qaybsanayaan. Ninkaa dhalinyarada ayaa Sweden yimid isagoo 10 sano jiray, isla markaantaasna taariikhda ay ku beegnay 1993, halkaas ayuu yimid waxbarasho ka bilaabay, jaamacadihii soo dhameeyey, dabadeedna wuxuu ku biiray siyaasaddii ayuu ku biiray. Haatan baarlamaanka Sweden ayuu fariisanayaa. Inan iyo gabar ayaa kaga horreeyey, hase yeeshee laba xisbi oo kala duwan ayuu kasoo galay, balse isagu wuxuu kaga duwan yahay xisbiga haatan talada haya ayuu kasoo galay. Waana qofkii abid ugu horreeyey ee Soomaaliya kasoo gala. Sweden ayaa arrintan ka dhacaysa. Ingiriisku weli halkan ma gaarin baarlamaanka inaan soo galno. Mareykanku ayagu xoogaa bay naga horreeyaan. Waxaan moodaa Sweden inay Yurub iyadu haatan hogaaminayso. Aan soo dhaweeyey Mubarak Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweeyey Mubarak. بسم الله الرحمن الرحيم وان دو هاي ان وحان دوني انا فرصدا كفا يديستو وقاعد كوغم هاد عليو عبد الفتاح رمتي ودادال يمر والبعر محا صمالي دا ايو متقانا ديري قلنت ايو متقانا داني رادا وان كرو قادا ايو دمان باهدا صمالي بريتش صمالي تي في وان ديم هاد علينا يا رمضان كريم وحياك رمضان كريم مبارك وحن جعلها إن آنو إغنبال مركة أهر ريسا يران تاذي إيا بربارن تاذي مغاردة مقدشو عياد كودة لاتي دبادي نادي غوير عياد كسوق حدينا دي رير كيني بل جبنو يرع عيلي سيدات كدعوانا يأو فهمان لالا يرادونا أو عركتو إيا أضياش عاني غو كراع إن آن ولي وقت كتغين أو حلقة بسن كرو سوسا waa maasantahay walaal. Aniga hortay abaayo hooyaday magaalada Hargeysa ka soo jeedaan, laakiin xamar bay degnaayeen. Xamar baan ku dhashay, waxaan degnaa xaafad la yiraahdo guryaha ruushka. Marka halkaas aanu ku soo yar barbaarnay, malcaamadii ka dhigtay xagasan quraanka ku bilaabay. Marka 1989-kii aanu markaa 6 jeer oo 7 jeer noqonaya ayaanu kasoo baxnay xamar. anagoo markaa Yurub u soo baxnay. Waxaa ka tan jir baad Sweden ku soo gashay. Sax, dhowr sano waxaan joognay Talyaaniga, kadibna waxaan nimay Sweden. Marka Sweden waxaan nimay 1993 ha. Xilligaas Sweden dabcan Soomaalidu kuma badnayn, nin yarna waad ahayd. Waxaad ka xusuustaa yaraantaadi iskuulkii markii lagu geeyay ciyaalka timaha cadda iyo indhaha buluugga lagu dhex fariisiyay. Walaahi runtii horta waqtigaas waxay ahayd waqti ay qaxoonti badan soo galeen Sweden, magaalo yar oo la yiraahdo Flan oo kaam ku yaaleen ayaanu degnay. Meesha waxaa aad u joogay dad Soomaaliya oo fara badan, waxaa kale iyaguna aad u joogay dad kasoo jeeda Yugoslavia. Waqtigaas waxaa waqti dagaalka Yugoslavia uu socday, marka dad badan oo classmate oo Bosnian iyo mataqaan Albani iyo dadka u badnaa. Marka runtii de ilmo yarna waan iska ahaa anagoo waliba dadka sportka xoog u xiisayaan ahaa. Marka meel kasto aan tagno, haddii aan kubad iyo garoon isku helayno, waxbana kama qasnayn. Schoolkiina waan bilownay, marka de luqad cusub, laakiin markaad yar tahay way ka yar fududahay. Oo de marka dhaqsaan ku barnay runtii luqadii, ilaahay uu noo fududeeyay. Aad yaa iskuulkii hoose hayaad dhamaysay, dabadeedna jaamacad baad ku biirtay. Maxaa ka mid ahaa culumtii aad qaadatay ee markaas aad jaamacadda khayrta kaga baxday? Aad dadka xusuusin kartaasi u ogaano sawir guud oga qaadano daawadayaashana oga qaataan jidkii dheeraa qodxaha lahaa aad soo martay ee maanta meeshaad joogtay ku sababay u soco. Runtii markaan dugsi sare dhiganayay, waxaan qaatay waa programme kala duwan baa la dooran karayay. Program la yiraahdo SOMALI oo markaa cilmiga bulshada la baranayo ayaan doortay. Anoo markaa mar walba arrimaha bulshada xiiseeya. Markastana waxaa iga dhex guuxayay markaa tahay qof ajnabiya madow oo Soomaaliya oo wadan dee qurba jooga, maxaa ku keenay mataqaanaa. Markaa waxaad galaysaa inaad wax ka ogaatid arrimaha taariikhda, arrimaha siyaasadda, maxaa ka hoskareeya in dagaal bilaabmo, maxaa ka hoskareeya dadka iska hor imaataa. Markaa waxyaabaas waxa iga dhex guuxayahay mar walba. Markaan dugsi sare dhameeyey, waxaan damcay markaa inaan xoogaa bawsher ka qaato waxbarashadan iska yara shaqaysto. Marka magaaladan degnaa oo Orebro ahayd,
waliba xaafada biibala oo mataqaana dad badan yaqaanaan ayaan ku soo barbaaray halkaasaan markaa bilaabay inaan isku dayo inaan shaqo ka helo shaqooyin badan baan runtii dalbaday hal shaqana kama helay runtii marka waxaan doortay markaa waxaan go'aansaday inaan caasimada u guuro caasimada Stockholm Stockholm baan u guuray halkaasaan markaa waxaan ka bilaabay shaqooyinkan fudfudud inaan ka bilaabo shaqadaydii ugu horreysay waxay ahayd meel McDonald kadibna waxaan bilaabay meel lager inaan ka shaqeeyo journal aan qaybin jiray dadka telefoonka wax ku iibiyaan ka mid ahaa marka intaan lacag yar aruursaday ayaa waxaan tegay waddankii hooyo markii ugu horreysay 2004 runtii waxaan mulay safarkaasi wuxuu ahaa waxyaabii ugu waaweynaay ee aniga runtii ii saameeya aabahayo markaa harkiisa ku noqday ayaan booqday waddankana markii hore markii sidaan ugu soo baxnay 1989 markaas ay ugu horreysay marka hargeysa barbara burco waddanka waan ku wareegnay dhul badan baan soo arkay baahida waddanka ka jirtaan arkay waxyaabahaas waxay ka mid ahayen waxyaabahinkii igu dhaliyay inaan markaa waxbarasho aan galo si aan mataqaanaa ama waddankaygii iyo mataqaanaa baahanna wax u qabto waxbarashadii sare ayaad dhamaysatay dabadeedna waadigaa shaqooyinkan ka shaqeynaya howlaha waday ninkii mubaarak ahaa wuxuu yiri waxbarashadii soo arkay shaqooyinkii hoose soo arkay McDonald soo maray bal dhinacaas iyo siyaasadda bal ka waran maxaa kugu dhaliyay iyada goormaadta go-aankaas qaadatay yaase ka dambeeyey marka aan safarka kasoo laabtay Stockholm markaasaan waxaan horta koo go'aansaday jaamacaddana bilaabo waxaan u guuray magaalada aan maanta degannahay oo la yihaahdo Malmo waa magaalada saddexaad ee ugu weyn Sweden jaamacadda la yihaahdo Malmo University ayaan bilaabay anoo markaa dhiganayaa program la yihaahdo Peace and Conflict Studies marka aan jaamacadda bilaabay ayaan xisbigana ku biiray xisbigan Social Democrat la yihaahdo Labour Party marka waxay ahayd 2007 aan jaamacadda bilaabay markaasaan xisbiga ku biiray marka xisbigu wuxuu lahaa laan ardayda loogu talagalay oo dadka ardayda jaamacadda dhigtaa ee xisbiga aaminsan inay meel ay ku kulmaan oo ay ku doodaan markaas anagu marka energy badan hayno dee jaamacadda waxaan ka dhiganay inoo jecelna ka hadalno ka doodno marka meeshaasaan mataqaana tegi jiray aanu barnaamijyo qaban jirnay aanu ku doodi jirnay sidaase markaa siyaasaddu ku bilaabatay dee waxyaabihii ugu dhaliyayna waxaa ka mid ahaa guriga kusoo koray iyo waalidkayga ayaa horta marka waysan mudnaan ilaahay ka sokow iyo macalimiintii iskuulka waxay dhigi jiray dadki inta badan isaameeyay ka mid yihiin inaan marka arrimaha siyaasadda xiiseeyo waayahay intaad siyaasadda u ololeynaysay inaad geshid 8 sanayaad xildhibaan ahayd golaha deegaanka shaqooyin fara badan baa kasoo qabatay oo xildhibaannimada la kuleh ma jiraan wax caqabadaha kaa hor yimid oo aad isleedahay caqabadahaasaa jirtay duruuftaasay ahayd ma jirtaa hadday ahaan lahayd in lagu jiido oo kale ama culays lagaa saaro nin madow oo muslimina inaad golihii deegaanka kusoo biirtay ama siyaasadiiba xamidid ma jirtay mise albaabada ilaahay waa kaa furo ducadii waalidkuna waa kugu dhacday maasha allah horta runtii ducada horta mesha kama maqna caqabaduna wuu iska jiraa runtii caqabadu markasta way jiraan horta waxa la ogaadaa arrimaha siyaasad markay noqoto mar walba ama muslim ahow ma gaal ahow caqabadu way imaanayaan meesha waxaa isugu jooga dad fara badan oo rabitaan badan laba marka rabitaankaas faraha badan waa la isku horkeynayaa oo dee waxa loo baahan inaad dootaad miiska keentid oo aad qadcisi dadka marka marna siyaad wax u rabtid bay wax noqonayaan marna siyaad wax u rabtid ma noqonayaan ta kale waxaa jirta inta badan markaan dhalinyarada tahay waxaa ku jirta in degdega siyaasaduna waxay u baahan tahay patient mataqaanaa dulqaad wax markiiba la saman kara ma jiraan xagga kale marka laga fiiriyona dee caqabadaha xagga takoorkuna mar walba isku taagan yahay oo dee takoorku society-ga oo dhan buu ka jiraa siyaasaduna kama maqnaa waxaan xasuustaa mar markaan intaanan golaha deegaanka soo gelin waxaan ahaa xildhibaan xaafada maalin baan shir lahayn meesha markaa soo gelay taalay qabtaa xiliguuri ma turjumaan baad meesha ka tahay san kuri mayaanu xildhibaan shir ka qayb gelin aan ahay marka dee qof kale su-aasha lama weydiin lahayn marka waxa weeyaan waxyaaba badan oo noocaas iyo ka badanba way jiraan runtii waa gartay siyaasadii oo adigaa ku biiray xildhibaan ahayd muddo dheer haatan haddii aan usoo digarogono xaaladda meesha ee maanta marayso waxaad tahay qofkii koowaad ee xisbiga muxaafadka ee haatan talada haya laborka ama shaqaalaha xisbiga shaqaalaha loo yaqaano qofkii ugu horreeya soomaaliya kasoo gala waxaan ognahay greenka inay gabaro kaga jirto dadaal fara badan samaysay conservativeka laftigiisa inan baa ku jira inaan horena uu idinka horreeyey
أفرتها ساتين إنك صوحات صدح عاد كتين أرنت قولها عن إله ذي بارلمانك السويدن حسبيغان أدوغو حدا عاد كتر سنتهي وحسبيغو غوبادان إلي إشاقي صومالي ذي السويدن جوكتين وعضيسو حدنا وحا موقتة صومالي فربادان ومركاز السويدن جوكتين إيسان سياسة دي ولغا نقولين بوس كان إنا تسو إستاكتين مانتا مركو ورام حيكا أغل إنتان صومالي ذو إماني ortodoxii iyo wax weyn ee dareenkayga aan maanta qabana ma soo koobi karo ee waxaan bilaabayaa insha Allah talaadada masuuliyadan runtii intii la isoo sheegay ilaa markii warqadu ay timi in baarlamaanka laga yaray ilaa maanta waxaan ma taqanaa runtii aad ay ugu weyn oo dareenkayga aan soo koobi kareynin waa de ma taqanaa waa dream comes true wala oran karaa waa runtii dream aanu kaliyana leeyahay ma aheyn waa dream dad badan leeyihiin riyadaadii oo ku rumowday wey ها exactly why the market siyaasad dhiseen ay siid waxa asha mashu ugu saarsay laga gaari kareen ad gaadid baarlamaanka suudaan waxa fadhiya 349 xidibaan boqol kamid waa social democrat oo suudaan oo kasoo jeeda waxa mashu ugu saaraysa iyaga baarlamaanka prime minister kaga dooranaya iyaga asxinaya mooshi kasoo la keeno iyo proposition kasoo la keeno marka de meesha aan dhex fariisto oo aan ka war keeno oo aan ogaado sida ay u shaqeeyaan asaameen ku yeesho raad ku reebo waxa waxaan aad doonayay aadiyad waxa dabcan Soomaalida Sweden ku nool iyo dad kale oo dunida dafeeda ku nool oo dooranay oo raamishkan daawan doona hadii la yiraahdo waxay ku diirsanayaan in aad halkaas soo gaadhay muhiimada intee la eeg bay leedahay Soomaalida Sweden joogta in ay siyaasadda ka qayb qaadato oo aanan noqon dad iska cabta oo minority way la yiraahdo cod ma lahan luqaddii ma yaqaanaan waa soo golooti waxuuti way halkan ku joogaan cayr bay qaataan carruurtooda dambiilayaal wey inaan la oranin ee la maqlo la arko Soomaaligu uu noqdo qof laga haybaysto muhiimad intee la eg bay leedahay runtii waa muhiimad aad u weyn waa muhiimad aad u weyn waa sidaa sheegaysid hortay xisbigan aanu maatan ku jiro horta waa xisbiga ugu weyn Sweden waa xisbiga ma taqaan inta badan xaafadaha ajnabigu ama Soomaaliduba ay u qodayaan Sweden oo kaliya ma aha marka fiirisid wadamooyinka badankooda marka la eego xisbiga working class ka oo hadla ama labor party oo adamaad ingiriiska ay tahay ama Norway hanu qotan moodo ka dadan qoto waa mesh ma taqaan inta badan dadka ajnabigu inta badan ay xooga saaraan marka in taariikhda noqdo qofkii ugu horeeyay u soo baxay ma taqaan poska karo waxay tusaysaa in qof kastaana gaari karo meshas waa jaalan doona in dad badan ku daydaan gaaraan meshan gaari kana meel ka fogna gaaraan dadku runtii way isku dayadaan oo ma taqaan inspiration ka wala khalaqata aan laftay dad badan inspire gareeyay baa jira waan ognahay tusaale ahaan in Obama marku madaxweyne ka noqday Mareykanka in dad badan madow uu saameeyay waan ognahay marku ma taqaan ruux qof meel ka soo baxo inuu dad badan saameynayo marka insha Allah wax rajaynaynaa inay wado u furto dad fara badan tan kale hadalka ku jirta ma taqaan dadka Soomaalidu runtii hadalka saad ku bilowday Mareykanka qof baa ka jira Ingiriiska kama dhicin in baarlamaanka soo fariistaan laakiin xagga saad u sheegtay Sweden de horay u soo galay dad xilli baxnaa qaxd mooday Sweden inay ma taqaan runtii aad Soomaalidu u furfurcun yihiin ay meel fiican ka taagan yihiin waxa intaa ku dari karaa in almost magaalooyinka badankooda waaweyn inay joogaan dad Soomaali ah gola deegaanka dadka inta badan baarlamaanka galaya ama hadhow wasiir noqonaya ama ra'iisul wasaar noqonaya waa dad ka bilaabaya gola deegaanka arab bashwaad waa iska challenger weeyaan mugti marka dadka faraha badan ee maanta ku jira gola deegaanka waa rajeynaya hablay inamadaasi inay ma taqaan meel fiican gaari doonaan insha Allah aadiyad waxaan rabaa inaan intaan arin mowduuc kale u gudbinin bal waxaan xusuusaa dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya xusuus muwaarago in aad noqotid ka tirsanaatid baarlamaanka ku biirtid nidaam iyo process la maraa jira waxaan boqol qof oo markaas waxaa jirtay la nominate gareeyay amase magacyadooda lasoo hordhigay boqolkii qof marka lasoo kala soocay in dadkii lasoo soocay qofkii shanaad baa ku jirtay nidaamkaas wax yar naga dabageey dadkeena Sweden aan joognin aan fahamsanayn nidaamka ama dad reer Sweden ayaa laftigoodu aan fahamsanayn ku socod
horta prosesada ay xisbiyadu leeyihiin way kala duwan yihiin, oo xisbi kastaaba nidaam iyo dhaqan gaar u leeyahay. Xisbigan aan ku jiro, maadaama xisbi aad u weyn yahay oo xisbi in badan soo jireen uu yahay, nidaam yar oo mataqaanaa hor in badan ay isticmaali jireen ayay leeyihiin. Nidaamkaasoo ka kooban xisbigu uruu leeyahay, ururadaas waxay soo nomin kareeyaan dadkay jecel yihiin ama isleeyihiin ku haboon yahay inuu xilka qabto. Markaasaan kuu sheegay magaalada Maalmo waxaan lagu qeysi kartaa kala nomination lagu sameeyay inay 100 kor u dhaafayaan oo ururadu ay soo nomin gareeyeen. Intaas marka la xulayaa oo la isku soo reebayaa ilaa qiyaastii 20 qof laga soo reebayaa, oo marka 20-kaas marka listada baarlamaanka lagu soo koobayaa, 20-ku marka wayna noqdaan 10 raga iyo 10 dumara oo listadu see marka bulshadii konton iyo konton markay tahay konton iyo konton listadii la iska dhex arko. Markii taa la sameeyey, haddana waa la kala horreysiinayaa dadka. Marka inta badan dadka xildhibaanada ku jira haddii rabaan in si wadaan inta badan iyaga la hormariyaa, kadibna dadku si u kala firfircoon yihiin. Marka anigu doorashadii hore 2018-kii ayaan waxaan ahaa qofkii shanaad ayaan ka ahaa listada. Markii doorashadii ay dhacday oo xilalkii prosesskii la kala qaybsaday, xisbigaygu wuxuu helay 3 kursi buu helay. Marka waxaa noqday waiting listka qofka labaad baa noqday. Marka hadda intii lagu jiray waqtigan waxa 2 qof baa ka baxay, saasaan kusoo galay maanta baarlamaanka. Hagaag waa ku hambalyeynaya 100-kiiba 100 dawadayaal. Waxaad arkaysaan mubaarak oo taariikh samaynaya Soomaali kala samaysay, shakina igama jiro kuwo kale oo fara badan inay taariikh samayn doonaan. Soomaalidu waa dad hal abuur leh, xami weyn leh, meel kastoo ay tagaana jecel inay ka muuqdaan. Sidaa awgeed, waxaan idiin soo deynaynaa haddii ilaahay yiraahdo qadar yar oo adeega bulshada aanu jecelnahay, bal inaad eegtaan Soomaalida dunida siday uga shaqaysanayso. Mubarak, halka ay igu yarahay. Assalaamu calaykum, marii socdee faynuus walaashay walaashay ma sha Allah ana ma lahayn wa wada shidanahay haye waxaan ku sheegayay in anigu tagaya halka tagaysa waxaan u socdaa maxaa wadankeena haye marka waxa weeye reerkan in aad si ogaatid oo maalagtay dad walaal aanay reerkan in si ogaatid haye kaarkan aan ku dhiibto kaarkan ha waxaan ku sameeynaa waxaan ku sameeyneysa waxa lacag igu jirta kolba wixii aan u baahdo wad ii soo diraysa faynuusay haye laga bax oo laga ilbax oo laga tag kaar iyo xawilaad la tagay iyo meel la tagay waa laga tagay waxa wax kasta fududeeyay transfer galaxy app ayaa jiro haye appka ayaa soo dagsadeysa markaad appka soo dagsato oo taleefoonkaaga aad ku shubtid kaliga ha isku diraysid lacagta waa sahal wayna ka raqiisan tahay xawilaad kasto markaad lacagta koowaad aad diraysid wax lacag lagu saaranayo ma jirto intaad diraysid ayaad bixinaysaa barwaaqa waaye ammaano fudayd dagdag transfer galaxy abdii mala saaxiibyal mubarak soo noqod wanaagsan iyo dhamaan daawadayaasha ramadaan mubarak baan leenahay mubarak sweden waxa ka jira ognahay dad fara badan oo dhalinyaro soomaaliyeed oo markaas ayay laftigooda hami iyo halabuur leh waxaan arkaynaa mararka qaarkood dhalinyaradaas inay laftigooda dhibaatooyin loo geysta iyaguna ay geystaan mas-uul soomaaliyeed oo ay garanayaan cizi iyo sharafdooda dalkii ku dhexle islamar ahaantaana baarlamaankii ku jira magac iyo sumcad weyn bay u tahay ummadda soomaaliyeed ku muuqataa dhalinyaradaas iyo dadka kaleo markaa xiiseynaya laftigooda in siminaaro lagu dhiirigelinayo inay siyaasadda haddii ay rabaan ama ay mihnad kale ku shaqaystaan ay rabaan markaa loo fududeeyo adigu iyo saaxiibada soomaalidana kaalin intee le-eg baad ka qaadan kartaan in magac soomaaliyeedna kor loo qaado sweden-na sharaf iyo karaamo lagu joogo iyo kala dambeyn sharci waa mahadsan tahay, waa su-aal aad u fiican. Runtii waxyaabaha ugu jecel bay ka mid tahay inaan dad dhalinyaro ah aan la kulmo, la sheekaysto, u waramo, tilmaamo wixii aqoon aan leeyahay ama experience leeyahay la qaybsado. Runtii magaaladan kasoo jeeday, magaalada Maalmo, aad baan ula kulmaa dhalinyaradu, xiriir fiican waan leenahay, baraha bulshadana aad baan isticmaalaa oo dadkii xagga igala soo xiriira inta badan wixii aan gaari karo. Laakiin dee waad sida dareemi kartaa qofkii talkiisu ma badna oo mataqaana wadankoo dhan ma gaari karo. Waxaan doonayaa hadda fursad inaan ka faa'iidaysto qofkii doonaya inuu xiriir la soo sameeyo kulay baraha bulshada facebook weliba aan aad u isticmaalaa. Marka waan jecelahay runtii meelo badanoo runtii layga yeeray oo
aan barnaamijshan ka qayb galay way jiraan magaalada Yaablo kale barnaamij fi aan qabteen bari waan ka qayb galay Stockholm laftigeeda dhorche waan ka qayb galay marka meelooyinka ee dhalinyaro isugu yimaada waa meelaha ugu jecelahay walibana xitaa hadda waxaan doonayaa inta barnaamij ku jiro in dad badan ee barnaamijka ugu soo booqdaan aan fursad ka faa'iideystaan oo mataqana aan ku soo dhaweeyo baarlamaanka ay arkaan de mataqana meesha oo ay marka iyaguna ay marka ay mataqana insha Allah meelahaasi meel ka fiican ba ay gaaraan waxaan doonayaa inta aan raaciyo aan orid marka taa dadka Soomaalida ee bulshada Sweden ee tan warbixintaasi iyo runtii meel fiican oo aan ku wanaagsanay ba jira xagga sportiga maanta kooxaha Sweden league ugu sareeya Soomaali badan ba ka ciyaara xagga music wax laga yaabo dad badan fanaaniin jiraan mataqan xagga academiga jaamacadaha waa ku badanahay siyaasadda saan ku sheegay waa ku jirnaa shirkado waaweyn oo la furtay ayaa jira oo hadda shirkadii xaysiis ku jirtay inay oo shirkada xagga Sweden laga furay marka waxa weeye dad kadadaal iyo horta nagu ma yara runtii meel fiican ogowna inta Soomaalidu waqtiga joogeen waqti aad u kooban marka hadii inta yar ku gaaray heerkaas ka waran hanta ka badan tan si joogna waxa weeyaan wan I'm sure ma taqaana in aan ma taqaan meesha meel ka fiican bala gaari doono muhiimada talaag bay leedahay waalidku inay ilmahooda ku dhiirigeliyaan waxa ay jecel yihiin sida siyaasadda iyo waxyaalaha la midka oo lagu oranay madow baanahay muslim baanahay waana la cib yahay oo qofkii asagu uu markaas xayndaab isgeliyo meeshii la rabay inuu iska wareejiyo uu yiraahdo ordo oo dunida qabsada oo horey u socda muhiimada inta laga beeleedahay in waxyaalaha carruurta aan lagu dhiirigelinin ee la yiraahdo soomaali baa tihiin muslim baa tihiin asalkiina iyo diintiina ha tegnina laakiin Swedish wax ka qabsada Swedish baa tihiin dhiirigelintaas ay helaan sharcigii la ilaaliyo soomaalida ay noqoto dad waaweyn dad qurux badan dad wanaagsan oo marka laga haybeyso waxa weeye horta wadankan inaga nami dad badan way ku dhasheen ba horta waa in la iska daaya fikirka ah inaan nahay dad martiya wadankan waan degannahay waan ka mid nahay dadka Swedishkan ka mid nahay meel looma socono dadka Soomaalida inay ka bataan tiradooda mooyaane kama yaraan doonaan dadka muslimka maanta Sweden degani inay ka sii tira bataan mooyaane kama yaraan doonaan marka taasoo waa qodobka ugu weyn muhiimadda kale waxa weeyaan saa sheegtay waalidku waa laftaba waxa weeye in mataqaana waalidku haddii mataqaana uu si fiican ilmaha u taageero oo maqraansa niyadana loo dhiso ilmuhu ma fiican gaari karaa waxa weeye idhaha laiskama xiri karo oo dee way jirtaa arrimaha sheegaysid cunsurnimo way jirtaa takoornimo way jirtaa madow waa lagu takoorayaa diintada lagu takoorayaa waa arkaynaa waxaasina jiraan at the same time in mataqaana dhulka la isdhigana maaha waxa weeye iyadoo takoorkaasi uu jiro sideeba meesha ugu fiican aan gaari karo u gaari karaa takoorku waa in dhiirigelin iyo hididiilo horna laga qaada in wax la qabsado wax la noqdo qofku marku meel fiican gaaro wuxuu samayn karaa awood iyo saameyn weyn buu yeelan karaa marka la dagaalamo takoorka marka waxa weeye nolosha marka hore marka dee aad mataqa waa inaad horta inta dadaali karaysid aad dadaashaa kadibna dee mataqaana anuu dadka mataqaan aad uga hadla arrimaha takoorkan ka mid ahay doonaya arrimaha wax weyn laga qabto runtii marka laakiin waa laba dagaal weyn midna waxa weeye nafsigaaga inaad mataqaana meel fiican gaarsiisid kadibna dee inaad saameyn ku yeelatid mataqaana waxyaabihii derbiga kusoo maray in la jabiyo si aan dadka janeeshka dambe isla derbigii aanay la kulmin oo mataqaana laakiin mar walba challenge uu jiri doonaan taan lagu xisaabtamo weeyaan wadaduna ma fududaan inuu qofku rabo inuu riyadiisa gaaro waa inuu derbiyo waaweyn jibshaa waa ku faraxsanahay mubaarak ugu dambeyntii waxaa jirtay nin isagu maalmahan Sweden qasayay kitaabka qur-aanka gubayay isagoo raadinaya attention iyo magac iyo sumcad sida la sheegay in dhalinyarada soomaaliyeed ay ka fogaadaan rabshooyinkaas iyo waxyaalahaas iyo mudaaradee dhacaya waa kasoo hadalnay laakiin qeybtii sharci dejintii ayaad ku biirtay muhiimada inta laga beeleeday qof muslim ah oo adigoo kale ah iyo soomaalida kale inay siyaasadda ku biiraan oo waxaasoo kale markii ay codayn timaado ay cod ku yeeshaan meeshii go'aanka laga qaadanayay muhiimada inta laga beeleeday inay muslimiintu markaa ku biiraan siyaasadda ninkan iyo kuwa la midka ah ee cusuriyiinta markaasaa looga hortago waxyaabo far badan noocan oo kale ah waxaad saameyn lagu yeelan karaa meesha sharciyada degista ayay mataqaana go'aanka iska leh hadda booliiska shaqeynaya oo kale
وشقلو دي قبنيين داد بدان البوليسو ماشي تشوغي وحا كوميدي داد فاملي لا داد متغانا يشاك رير لا داد شقلو دي قبنيين داد كي حتى أمركا سيجي إن أوكرانشا لسيام معها وداد متغانا ويمين ماشي شقيان كانت وانا سيطرة إن يغا لباتو لوكي وداد حيلو غطور ورمتي وانا وح عاد وفرحهم وعن مناكسنين لكن نين كان وحو يحي والا قرنية وان العنصرية وان التارجت كان يكتدد كمسلكة وحيا بو سماني أنا وحان العقبالي كارينين وحلو بهان يهي عرماها النوع عنو كلا إنسفي عن متقنية لغة دوضو شرعية دفاعية ويتشران شرعية غاليرادو هيتس بطفول كروب ومتقنة له إن أنا ضدك بيغان كارينين أو دباتو أكيسان كارينين أيا شرعية سؤوتشرا شرعية سوحة لغو تلقى لدتك بالتاديو تصالحان ما أنتانيو مظاهرات أي سمين شرين جروب يلورين شري كي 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 مراكن كا ما أنت هاتي إرادان بنام بحما سميننا وكروسبن قبيننا ودركي عطاوان حريننا دي لو ما أقولانا يو حالي ليا وحاسبو عارين بايقان ودك المدو كو بايقان وانا لو قد والاقا ممنوع يوانا لو ديدي هذا ما ترادو دركي ناس كان صو حريننا و سيك هايمان أورنا يا دي التارة لي ما أقولانا يو شرعيقا قبانا يا مالك وحويان حقوق القول كلا ليا هاي يقف قول بدون سمين كرام وحكا سمين كريسيد ويعيمان تهي مركا ماشي ويا حدودك وحيا به با لو كل وحيا به ما لو كل دود لو باهي الا سب لا سمي واتاس سي علمي سنه ميسك لو كيلو انا وحا كامي ددك اامسن نين كان وحو سمني يعني خلط هاي الممنوع تهي او اي تشبني سو ما تقناي حقوق القول كل تشبني سو لكن شرعينا او جرا مركا وحا لا تشي وحا لا تشيني ارتي رونتي نين كلا دعويو محكمه لا جيو ارت مركا اي نقطه ارين محكمه حقا لا كينو كيس في عام وما كان لغو ممنوع أيوه وحنو سمعني بقص وإن لا فهمني كانوا سمعنا أيوه ما هكلي أنا كتاب كبايو تأكلي أنتي عارم وينا لكن كتاب كوبايا بالرمضان وحنو كوبايا تذكر مسلمين تحافظه دي مركب مسج بالدرس أركاسي إن كانوا وانين هرو الله حكمي أو هرو حكم سن والأوجي وحط أمسية والأوجي وحط تاج سنية هاي مركب تذكر عرمها يقانا ووعطا هاي لكن ده وحويا وحلو بدين كلا وحويا قلنك ما هذا يا أخوك أفتهم أن دتك لأن يراها بوليسكا يعني كان ماشوا جوجي مد لقح بيتوريين سويد وحن مودة مرة لقح الحين والنظيفة لقح الحين كلها مينك وحوي أنا قلت والله يري عبنين مش رايح هذا لقى كاني لكن هذا كفته كان مع نورنتي واحد من عارين تدعى عارين سيري سهل رنتي عارين لقوا فرحنا ماهن هذا ضاد كل بسعته ضاد بدنا وحكي هالله يعني إن بوليس ما تقنع إن لا دفاعه قارب بدنا وحكي هالله يعني نين كان إن تم بكسارا أنا وحنا مثلا اللي بدأ وحاط بس كمر بسحة عن كلام لو بحنا اللي بدأ نعين لك هذا طرته وحوي يعني إن يدو البوليس كل الدفاع اللي خرب به البوليس كنا على وطوره هذا سمتة واحدة مثلا كتاني كانوا حسين وين بيعي بكا بوسيش كانوا انتهينا وتسويا ما تشعلي دادك ما تقنعيه ودك وشغينا سيدي عنا وكلا انت قولوا ودك سوف بحين شقدوا دقاب صنعي ان دي باتلو كيستو وخلط at the same time نين كان ما تقنعي اللو اقول عادو انو حيبها النوع عنو كلا دي موان اكسنا وانا نكر وانو قاعدتو نعود كينا سي ارتاس مرد بوصانو اهديا اهديا داود يا الوحا دانيالو الصوماليات يو دائر تبلغور قلنيا يعني سنك قريب قادر رب شذا هذا شرعي ذلك إسويل إنه يوارديا للشرف له وحبرته دلالة سياسة في قريب قرا ومرك خلاص قريب قرا إلى نقدان واردين في الصومالية وشافينهن ولما أودين في الصومالية إسويل إن أي كالين الحل لك قرطي هنا أرمهان سي الحكمي الله يفديا أنا كل واحد رجع دمر با وارق اللي بعنا ذكر أيون كجنا وهم هذ علينا موارق تسان جعلنا في سوق دبي داود يا الموارق عبد الرحمن أيوها وكبيري baarlamaanka dalka Sweden ku biiray xisbiga haatan haakimka ee Labourka ama xisbiga shaqaalaha qofkii ugu horeeyay abid Soomaali ah ee ku biiray wuxuu ku yiri darbiye fara badan waa inaad jabisid hadda doonaysid riyadaad inaad ka dhabaysid adiga maxaa ka hortaagan riyadaad cabsimiya ku haysa darbiyadaas inaad jabisid diirada markaa saartid rabbina u tala saartid ducada waarid kale ay kugu dhacdo islaam waaro oo kale sky is the limit uu yiri gubernadeena rajeena assalaamu alaykum wa rahmatullah